waqa rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa gudaha caasimadda dalka suudaan ee khartuum iyadoo iska hor imaad uu dhex maray ciidamada milatariga suudaan iyo ciidanka birmadka ee dalkaas rasaasta ayaa bilowgii laga maqlay agagaarka xarunta dhexe ee ciidamada suudaan iyo wasaaradda gaashaandhigga ee bartamaha magaaladaasi khilaaf u dhaxeeya ciidamada ayaa soo shaabaxay maalintii khamiistii ayna dhaaftay kadib markii militarigu ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ugu yeedheen kuwo sharci darra ah ay ciidamada birmadka ee dalkaasi ee loo yaqaano rabit sport force maalmihii u dambeeyey ay wadeen kadibna saaka waxaa mar quran laga warhelay iyadoo ciidamada r s f na ay sheegeen in ay la wareegeen gacan ku haynta garoonka caalamiga ah ee khartuum sida ay, ay ku warantay wakaalada wararka ee reuters ciidanka birmadka iyo bayaan ay soo saareen ku sheegay in aysan awoodu lahayn inay la wareegaan garoonka diyaaradaha ee caalamigaah ee khartuum balse ay sidoo kale ku guulaysteen inay la wareegaan saldhigga ciidamada marowe ee waqooyiga dalka mar sii horreysayna birmadku waxay mas-uuliyadda isku dhacyadani ku eedeeyeen milatariga oo ay sheegeen inay isku gadaameen mid ka mid ah saldhigyadooda ayna rasaas iyo hub ulus ku fureen ciidankii ku sugnaa halkaasi si kastaba ha ahaatee waxay wararkii ugu dambeeyey ay tibaaxayaan in dagaalku weli ka socdo dhinaca koonfureed ee caasimadda gaar ahaana agagaarka madaxtooyada